kusoo dhawaada casharkeenii sideedaad. Hadda waxaan ku baranaynaa casharkan sida loo isticmaalo taskbarka. Taskbarku muxuu yahay? Wuxuu ku yaalaa qaybta ugu hooseeda desktopka sida aanu ogyahay. Meeshaas waxaad dhigan kartaa programada aad isticmaasho, iyo programada hadda furan ayaa badanaa meeshaan yaalla, iyo programada aad soo dhaweysatay. Waana meel muhiim u ah in aad barato, maxaa yeelay wax badan ayay kaa anfacaysaa mustaqbalka. Qaybtaana waxaa la yiraahdaa notification bar. Notification barkaanu wuxuu ku yaalaa qaybta midig. Taskbarka iyo sida u shaqeeyo iyo muxuu ku fiican yahay. Taskbar horta waxaa la yiraahdaa kow waa qaybtan. Qaybtan ayaa loo yaqaanaa taskbar. Qaybtan waxaad ku qaban kartaa shaqooyin badan oo hadda saa u jeedaanba waxaa ii yaala barnaamijyo aniga aan soo dhaweystay, qaar ku yimid kombiyuutarka iyo qaar anigu aan keensaday. Hadda barnaamijkan anaa keenay oo Chromeka, kanna anaa meesha keensaday, kanna anaa keenay Internet Explorerka, kanna anaa meesha keenay. Marka waa barnaamijyada lasoo dhaweysto si aad u isticmaasho markii aad u baahato. Waxaa kaloo laga arkaa taskbarka barnaamijyada furan sida hadda haddii aan furo kale barnaamijkan, haddaan furo kale taskbarka waxaas waxaa furmaya File Explorer. Haddii aan furo kale barnaamij kale oo halkan iigu jira sida haddaan furo kale Microsoft OneNote, halkan buu soo galayaa. Barnaamijkii aan furaba halkaas buu soo galaa. Waxaa kaloo jira barnaamijyada hadda furan meeshaana laga arkaa, barnaamijyada adigu aad soo dhigatana halkan baa laga arkaa. Marka taskbarku waa meel aad iyo aad u muhiimsan inaad barato. Haddaad rabto inaad barnaamij soo dhigato taskbarka, waxaad samayn kartaa inaad barnaamijyadaadii dhan kombiyuutar kugu jira ayagoo ah alphabetical order ama alif ilaa yaya ayagoo ah meeshaani ku jiraan. Kaba soo qaad haddaad jeceshahay inaad barnaamijka loo yaqaano Maps. Haddaad rabto inaad soo dhigato maababka waa soo jiide, waxaad dhigana halkan Maps, halkaas u yimid. Haddaan rabo kale inaan soo qaato Paint 3D, waa soo qabanaa, waa soo qaadaa, waa soo jiidaa. Casharkii horaan kusoo barana waxaa la yiraahdaa drag and drop. Haddaad jeceshahay inaad barnaamijkan Twitterka kale soo dhaweysato, halkaan soo dhigo. Waa ka qiyaas qaado. Taskbarku marka saasuu ku fiican yahay. Taskbarku waxa uu kaloo sameeyaa haddii aad barnaamijyo isku nuuca aad furtay dhowr mar, waxa uu sameynayaa inuu staking sameeyo, inuu isdul saarsaaro sida fayla la isdul saarsaaray oo kale. Barnaamijkan Google Chrome oo kale haddii aan furo dhowr mar aan dhaho New Windows, haddana aan dhaho New Windows kale asan haddana asaga ii fur. Marka barnaamijka hadda wuxuu ii furan yahay, wuxuu ii furanyaa 1, 2, 3, 4. Haddii aan mouse-kayga inta qaado aan saan ugu dul dhaweeyana oon saa u taabsiyana, waa dareemi kartaa 4 ii furan. Marka wuxuu sameynaa wax la yiraahdo staking, inuu isdul saarsaaro meeshii uu mid walba u samayn lahaa Chrome kale iyo Chrome kale iyo Chrome kale. Waxa uu sameeyaa waxa la dhaho staking, uu isdul saarsaara si loo helo taskbarka, si loogu helo qaybo kale ee barnaamijyada furan la dhigi karo. Qaybtan waxaa la yiraahdaa notification area. Waxaad ka ogaanaysaa kombiyuutarka saacaddiisa iyo kombiyuutarka taariikhdiisa iyo waxyaabo muhiim ah oo kombiyuutarka sida codkoo kale inaad dheereydo ama gaabiso ama network-ga aad ku xirmayso aad ogaato, iyo dadka maaratay kugu jira kombiyuutarkaaga aad ogaato, iyo keyboard haddaad rabto inaad la soo baxdo firjuwaala, iyo wixii kombiyuutarka ku soo kordhay sida mishiinka haddii la geliyo kale, wixii aad kombiyuutarkaaga ku soo kordhaba meeshaanu ka soo saaraya iyadoo 4 gees ah. Haddaad samaysatay ballan oo kale, kalandarkaagu meeshaanu kaasi xasuusinaa ballamaha. Hadda kombiyuutarkan saa u jeedo 5 xasuusin ayuu meeshaan iigu hayaa, 5 notifications. Wuxuu yidhi waxaa la helay cilad, fayrasaa la helay, sidaanaa la helay. Marka qaybta magaceeda waxaa la yiraahdo casir kale noogu soo socotaa Action Center-kaanu wuxuu leeyahay hadda no new notifications, waxyaaba hadda aan ku xasuusiyo ma ay jiraan. Marka notification area-danu aad bay kombiyuutarka muhiim ugu tahay inaad ogaato waxa ay u qabato.